Alkin betar aad buu baad sanyahay en ma had iyo salaan sidii en akhyaarta aan meesha podium kan wada fadhino idiin sheegan baan anna la wadaaga aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhaweynta oo sharafta leedna soo dhaweyseen iyo ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen maaragtay kulankeena maanta insha allah inuu noo noqdo kulan barwa maxaa yirahdaa noo horseeda nabad iyo maxaa yirahdaa barwaaqo soomaaliya inuu noo noqdo aan jeclahay. Hadalka mogtay mowduuc guud wuxuu ahaa nabad baa dadko dhan ay ka wada sheekaynayeen ana tiun baan ku jira marka walaalahay baa iga horeeya oo soomaalidu mogtay hadal lagaaga horeeyey saad wax ugu dartid aad bay u adkaanaysa haddii weliba isla mowduucii keliya laga hadlaayo oo ahaa nabadda. Hase ahaatee carabta waxay ku maamaahaan markii hadalka lagaaga horeeyo anugu wax badan oran maayo waxay yidhahdaan أضع النقطة على الحروف هدي اللي قلتها يا ماس يعني حروف عربية مثلا قاربة يسوء أك أك لكن وحي قال بحان نقطة مارتي جيم كي حاضر يخذ ويسوء يجين لكن وحي وحلوك على سعر كلا ميدي دبع وحي كلا هذا ميل هوسة ميد كربة كلا هذا هاي سدى سوا كلا إلى الحوالي دبعية عن سمايا مبان سكو دي ايا بربر كان سوا ودعي سغاشن يكوذي إلى مانت أو كوي لبعتن سنة أن كجرنو waxaynu wada maqalnay ama aan maqli jirnay shirar loogu magacdaray nabadayn iyo wada heshiisiin oo weliba loogu daray shirar caalami ah International Peace and Reconciliation Conferences ay soomaalidu isugu tegi jirtay 20-kan iyo 1-da sano way ka badan yihiin 20-kan shir oo runtii ah shir caalami ah oo magaciisuna uu yahay nabadayn iyo wada heshiisiin. Shirarkaasi waxay dadku ugu baaqayeen ay u sheegayeen in Soomaaliya ay dhibaato ka dhacday oo la isgumaaday wax la siyeelay oo loo baahan yahay maanta in wixiina soo maray maafaad faad aan ka heshino. Shir kasta waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah shir kasta wuxuu isku dayay inuu keeno nabad waarta. Kii ugu horreeyay Jabuuti 1991 walaalkay barbaar buu ku jiray Jabuutiga koowaad iyo kii labaad iyo wixii ka dambeeyeyba waxay ay isku dayeen inay u keenaan Soomaaliya iyo dunida oo dhan nabad waarta ayaa la isku dayay. Shirarkaasi waxaa ka soo qayb galay dadkii loo maleeyay inay nabad keeni karaayaan. Soomaali way u dhammayd baa la oran karayaa. Shirarkaasi waxaa gogoshiisa u fidiyay gogosha u dhigay sida idinku gogosha noogu dhigteen ila markii nabad laga sheekeyna waa in gogol la fidiyaa soomaa. Waxaa gogoshiisa qaaday dad dowlada aanu saaxiibnahay aanu darisnahay aanu wadaagno qaaradda afrika aan wada wadaagno qaarkood aan diimo wadaagno dhaqan aan wadaagno oo jecel in aynu helno nabad waayo ay ugu dhowday baydaan u tahay dowladahan deriska nahay haddii Soomaaliya aysan nabad ahayn ayay ugu dhowday way baqayeen oo nabadii ama fidnadii baa ku soo fidayso oo kama badbaadi karayaan. Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Masar, Libya, inta la doono yacni qayb libax waxaa ka qaadanaya dowladaha aynu deriska nahay. Waxaa shirarkaas kulligood gidigood waxaa wada taageeray Soomaali meel kasta ha joogto kuwa gudaha joogo iyo kuwa dibadda gidi way taageereen waxayna u hanweyn yihiin shir kastoo dhaca inuu nabaddii la sheegay oo ahayd midda waaraysa ay dhacdo. Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto waxay islahayd shirka kani waa inuu ahaada kii ugu dambeeyay. Missed opportunities uma baahnin, waa in this is the last, enough is enough ay naga ahayd. Shirarku waxaa taageeray asxaabtayada oo dhan baa taageeraysay dowladahan deriska nahay, dowladahan saaxiibka nahay, hay-adaha samafalka adduunka United Nations-ka ay ugu weyn yihiin kulli way wada taageereen oo waxay dhahayeen this is it, nabaddii hadda imaanaysa. Walaalayaalow saad ka warqabtaan maanta oo ay bishu tahay February 27 weli waxaynu ka sheekaynaynaa nabaddaasi
ولا لا يهي لما قارن ولي فريق ما قدم كوي لا تنسوا يلا قارن الله هنا بداسي أن وحي يسكت دين تديوغي مالها كوشي رايي إني حتى نو أبوران دولة صومالية سيدي ولا هي هرتي وشاغن ولي وحى على لا هي دولتي دولتي صومالية ولا غفل عيد كاسين يا أبوران كينان ولي ولا لا هي مركوحا نورك رايا شركاسي جدي غودي وحنا نورك رايا أما بدي غودي وحي كودا ما ذن نقول درو wixii laga filay ma isan keenin anagana waa ku hungowne wixii aan ka filaneeyni noomay keen anigu markaa waxaan isku dayayaa balina xogaa idin ka siiyo sawirro shirkani iyo nabad raadintaani maxay la guul darowday iyo maxay keentay baan rabaa inaan xogaa wax idin ka sheegsheego guuldarrada aan waxaan u arkaa waxa keenay Soomaaliya mahadday inoogu horeysay horti inaan is weydiino way inaan islaayno aan is gumaadno aan wax siyeelno mahadda ugu horeysay 91kii meey ugu horeysay Soomaaliya su'aashu waa maya wiliga inagu way dhici jirtay laga yaabe waxaan adeegsanayna hubabka aan adeegsanayna ha kala duwanaado tooray aan qaadano seef aan qaadano clashinkoof aan qaadano intaa wax waa islaayn jiray waa iskeli jiray inoogu horeey okay tii umbe kemi tahay baan qaba waa islaynay laakiin se haddana Soomaalidu haba yaa jiray looga bix karaa waxa soo dhan Soomaalidu waxay ku maamahan masalan all nebada ku dambooyas all nebada ku dambooyas all waxa ka dambeeya nabad Soomaalidu waxay ku maamahan masalan dagaal wiil baa ku dhinta ee kuma dhasho Soomaalidu waxa jira been way sheegtay laakiin maamahayada Soomaalidu waxay tilmaamayaan in wiligii waxyaabahan oo kale inay dhici jireen haddana in laga bixi jiray habkii looga bixi lahaaban anigu waxaan u maleeyaan tuhunsanahay inaan la marin waddada aan la marin baan rabaa marka caawin waxa idinka sheego hadii ay dhacdo dhibaato taas oo kale waxaa loo baahan yahay in la helo ka qayb galayaal lagu kalsoon yahay hadii shir la isugu yeero gogol la dhigto qofka ka qayb galaya waa inuu ahaado qof lagu kalsoon yahay oo nabadii keeni karaayo halkan loo diray anigu waxaan tuhumsanahay dadka ka qayb galay shirkaasi badidooda inay ahaayeen kuwa keenayba baaba inay iga ahaayeen marka qofkii burburki keenay haddii aad u tiraadid adna nabadii keen kuma keenay ka qayb galayaashu ayaan tuhumsanahay oo maxaa iraadaa aan ahayn kuwa lagu kalsoon yahay cid soo dirsatay aan laga warqabin dal haddii oo marxaladaasi oo kale uu gaaro oo dhibaatan ku dhacdo burburadan waxaa looga baxa hab sharciyeed in sharci la adeegsado ayaa looga bixi karaa Soomaaliya iskumaba ay dayin wax sharciya inay maaragtay nabadii ku keento maxkamadaha la sameeyaa haddii la islaayo maanta maxkamadaha la sameysta lagu kala baxa hebel anigu I accuse allegedly ninkaani way gardareen waa in garti laga sii laga naqa qofka la accuse gareeyo carabtu waxay tiraahdaa almutahim bari xataa tadhara idaanatu ilaa waxaan lagu sheegay lagu cadeeyo asigu waa bari anu ma arag qof la yiri hebel baa waxa leeyay oo la yiri maxaynu ka yeelnaa kii wax soo dilay kii wax soo dhacay kii wax soo reeb gareeyay ayaa shirki fadhiya marka taas horta waxaan u maleynayaa yani Soomaaliya inay ku noqoto waaye burburkii Rwanda ka dhacay sanad baa looga baxay markii loo sameeyay tribunals baa loo sameeyay warku waa cadaaday maanta Rwanda waxa weeye milyan bay iska laayeen haddana maanta waa dowladaha oo runtii la filayo inay horumar gaarayaan ay ka mid tahay labaad waxaan isleeyahay meelaha ay wax ka xumaadeen sartu halkay ka qurantay waxaan u malaynayaa waxaa la waayay shirtigidaasi kasoo koow dhexdhexaadayaal
qof dhex qof bar ah qof dhexdhexaadiya ah markii ay dhibaato dhacdo oo aan gogol la qaado waa in anigu aan ahaada qof ergey ah oo dadkan u kala garcelinayo anigayga haddii aanba aan wax ka rabo meesha yaalla aniga baan wax ka rabo meeshii garti ma go-ayso nabaddiina lama gaarayo habar mayl erey lanfadow habar lanfadow mayl erey ha yani habar lanfadow usadin luwarsado yani adoo adna gabadha aad rabtid inaad guursatid kanaad ileedahay isii gabadhaan hadduu asiga qudhiisa uu rajo ka leeyahay ka bixi maysaan musuqmaasuq iyo gabadhii weligaa heli maysa marka qofkii aan nihi ii soo garcili haddii uu asigiiba rabo dowladnimadii inuu asiga rabo aan rabay inuu ii ahaado qof baraho ii dhexdhexaadiyo kale arrintu anigu waxaa maayan halkaasi ka qoobantay ma aynan helin dadka shirka nooga qayb galay dad ahliyada hadda ay walaalkay maxamed uu sheegay ay ka mid tahay ahliyad they were not qualify barnimadii iyo ergeynimadii kama ay soo baxen waxay ahaayeen dad oo iskooda qof ahaantiisiba wax u rabaa sidee baan madaxweyne u noqdaa sidee baan prime minister u noqdaa waxay ku dagaalamayaan personal interest bay wataan mooye wax xataa qabiil aan odhan karaayo oo danihii qabiilkooda inaysan meeshu tagin baan ayaa ii muuqata tiisun buu ka fikiraayo waxaan arkayaa badidooda dadka meesha noo tagay badidooda xataa invitation looma dirin imow cid tiri ma jirin shirkii adis ugu horeeyey united nationka waxay invite gareen 75 soomaali baa la invite garay inay kasoo qayb galaan waxaa tegay over 2000 dad baa iska yimid meel kastay ka yimaadeen ama soomaali baan ahay australian ka yimid dalkayga arrintiis baa inaan wax ka gooyan rabaa but way khasbeen inay shirka kasoo qayb galaan badidoodii waxay u yimaadeen shirkaasi dhaadhac allowances bay united nationka bixisa hotel waxaa lagu dejinayaa 5-star ah kaalay arag marka anugu marka haddii aan joogi karaayo oo amaana heli karaayo nolo noocaasihii maxaan uga baahanahay inaan qof maaragtay gar u gooyo shirarku kii ugu horreeyay jibuuti June wuxuu ahaa toddobaad buu ahaa baan u malaynayaa wuu gaabnaa kii ku xigay wuxuu noqday 2 toddobaad kii adis wuxuu noqday 2 bilood wuu sii badanaya the more ay muddada la dheeraysto the more aad dhaadhac badan sii helayso ma waa sii joogaysa kii imbagaati ugu dambeeyey wuxuuba gaaray sanado ha sanada oo laga shiraayo soomaali nabadeedii walaalayaal waxaa umaynaya meeshaasi waxbaa ka halaysan saddexaad meelaha ay wax ku xumaadeen u malaynaya waxaa weeye waxaa la waayey aragti cusub oo dadkii lagu heshiisiiyo ilan sidii xataa hubkaba u isu bedelaayay dagaaladuba isu bedelaayeen questionka laysku haysta qudhiis buu isbedelaya soomaaliya waagii hore islayn jirtay ma ay lahaan jireen dowlad ka dhacaysa laakiin hadda marka haddii reer hebel reer hebel islaayaan waxay u kala bixi jireen reer hebel dhaqankoodii iyo xeerkoodii baa la adeegsan jiray waxaynu noqonay maya dowlad baa nahay soomaali baana la yidhaahdaa oo hal dal baa nahay marka way isbedeshay ma ogtahay sheekadii dad soomaali la yidhaahdo sidee baa loo heshiisiyaa way ka duwan tahay reer hebel iyo reer hebel sidee loo heshiisiya iskuma ay deginba mataqaana habkan cusub iyo xilligan cusub sidee baan nabad u samaynaynaa aragti cusub baa la waayey waxaynu ku mashquulnay aan isku wareerinay qabiil iyo qaran qabiil iyo qaranna walaalayaalow isma keeni karaayaan qabiil waa wax la yaqaano uu cad yahay qaranna waa wax cad weyn habkii qaranka loo badbaadin lahaay oo walaalkay aada ugu danqanahay waxaan arkaa anigu maba ay wax oo adress gareeyaba meesha inaysan jirin afaraad waxaa la waayey in loo helo qiil soomaalinimadii iyo dowladnimadii qarannimadii soomaaliya waxaa galay mugdi mugdi baa galay waayo 1990-kii ka hor soomaaliya dowlad bay lahayd dal bay ahayd calan bay lahayd hal bay ahayd arrintii baa mugdi galay 1990-kii ayaa waxaa dhacday dad yidhaahda soomaaliya anii soomaaliba mihi
علن كلي سمايستن مركب مقطع على مدي ببضنا عيا سماري ببضنا إيش واحد يركدب كوا كلا يري أنو ونها وحن نها دولة جوالات بعناي 1995 سماي لانت أقول رئيسي 1991 ماي مركب يرادة أنو دولة كلا رملا إن أنو كنو قرن مدي بيا question mark يوم إيش سوقي سماري محل بقى مسوا الله بقرن كون سال بقولي سعاشني شنتي هربي دابا وحي يرادة أننا دولت باناي دولت بي سميستين أو باي كاميرا مدحلة هال كاميرا أو مدحلة لدوران آيو إيو ميت ملاقية إليهين وح بي سميستين ورنتي أي كوبت بعدين واتكو ورقبتان دولت داس والوسو دولي والا أفدوبي أن محان يرادة ويد عسو دي والا قفصدي تدوب بلوت بيجفت waxay yarkadib 2 years later dawlad dadka soo baxay oranay 97 ki 98 ki annagana gobol baanaay Puntland ayaa la yiraahda okay marka xilligaas oo kale waxa loo baahanyahay in la helo dad fahmi karaayo sovereignty ama dawladnimadu maxay tahay wixii san u badbaadiyo moqtay meeshii ma taagna oo ahayd 90kii ma taagna maanta calaamo badan baa jira dawlado sheegtay baa jira gobollo yiri gobol baanahay baa jira in la isweydiiyo heede wax isweydiiyo anuu maarag marka shirarkan qodobadan awgoodi baan waxaan u leeyahay waxay ku feel garoobeen nabadii inay taas tahay ay waxna u keenay kari la yeeyay hase ahaatee in hadoo waqtiga ii saamaxo waxaan rabaa hadana inaan xogay dhin inaan idin ka tuso in giddi waxay sameeyeen wada ahayn wax loo failure inay ahayn oo waxyaabo aan oran karaayo waa laga faa'iideysan karaa markii nabad la raadinayo qofkii wax ka lumaan Soomaalidu qaarkood wax yiraahdaan dhanki halku dhunta haanga galan galiye moqtay hal ma gali kareysa haan moqtay laakiin haddii wax ka lunsan yihiin waa inaad hab alaale habkaad ku heli karto inaad raadisaa aan door qodob baan isiriyay malaa wax bay ka qabteen baan isoran karaayo qodobka koowaad aan islaahay shirarkan iyo dadkan kulmaayay inay malaa wax ka gaareen waxa weeye qodob oranayo in Soomaali ay ahaan kareyso yeelan kareyso wax la yiraahdo dowlad goboleedyo regional autonomy Soomaali aniga laga ma iibin karaayo in la yiraahdo Soomaali baan kala qaybinayaa oo dowladu u sameeyay way waa adag tahay yaani hase ahaatee in aniga qureed inaan hoos soo degaa ayaa iman kareyso waxa hadii la yiraahdo maya aan yeelano mid aan wada leenahay iyo mid hoostaas aan ka wada leenahay oo goboleysiga hal sameeyo aad bay u adagtay qofka Soomaaliga da'deeda way dhibaysaa hase ahaatee waa meel wada albaab furmay weeye oo la oran karaayo malaha hadii la isku dayo waa dunidu waxaa jira dawlado iska daaya goboleysiga aan ahayn xataa state tan aan joognaa ka mid ah Mareykanka waxaa leedahay the United States of America waa kontin wilaayadood weeye oo wilaayad kasta waxa ay leedahay midna way ka dhaxaysaa haddii aan u fikirno walaalada saas oo kala inuu yeelno waa laga yaaba wayna isku dayeen maartii shirarkii ki qaahira ugu horeeyay ki adis 93 ki qaahira 94 aan dawladda goboleysi aan sameysano waa la yeeyay labaad aan waxay isku dayeen shirarkani Soomaali qabiilka kani muxuu yahay qabiilo imisa qabiil baanahay qofka Soomaaliga hadii la weydiyo way ku adkaanaysa inuu yiraahdo sida hadda midan United States of America waa kontin wilaayadood qofkii la weydiiyo kontin buu dhahayaa qof maartay aan garan karayna way yartahay laakiin hadii la weydiiyo Soomaali mise qabiil weeyo qof sheegi karaa waa inuu yartahay ma naqaan waxa yeyn qof walba kiisoo yaqaan aanu reer walba nahay shirkani waxay isku dayeen bal inay short list ka sameeyaan bal waxaani garan waaye imisa qabiil baa soo dare 1997 shirkii wuxuu gaaray in la yiri anagu waxaan nahay afar qabiil oo waaweyn iyo nus anigu waxaan arkay inay tahay wax positive yani hadii la yiri at least waa inaan ka fikirnaa yani afar qabiil iyo qayb kale san wax u qaybina waa wax maartay aan u maleynayo inay positive noqon karaan oo wax lagu kala qaybsan karaayo marka xogay waxaan ku siinayaa some positive element in a measure ku jiri kareyso malihi waxaani waa wada sax regionalismadu malihi waa sax afartii barku waa sax malihi hase ahaatee waa wax mugtay markaad wax raadinaysid waa inaad wax ka bilowdo
way aad bay u adkayd in qabaayilka qaarkood la yidhaahdo reer hebel baad la simantiin. Qaar baa yidhi ma shantan farood baa siman, aniga saan ula simnaan karaya reer hebel, waanaa ka fiican. So waa la isweydiin karaa marka, yani ama we can build on, ama aan ka dhigno saddex ama shan aan ka dhigno, laakiin waxbaa noo bilowday inaan short list sameyno. Saddexaad, shirarkii shirki Jabuuti 2000 wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo gabdhahayna iyo haweenka Soomaaliyeed aawe kaalintoodii. Walaalkay waa tuu u mahadcelinahay, ana aad iyo aad baan ku mahadcelinahay inaad ka soo qayb gasheen runtii shirka, haddaad gabdhahayni aad tihiin iyo hooyooyinkayni iyo walaalahayni. War gabdhihii waxa weeye maanta dunidu waxay ka taagan yihiin 52% dunidu waa haween, 52% of the world population. Laakiin Soomaalidii wuu iska indhitiray, wuxuu yidhi haweenku waxba kuma filo, waxba maaha. Sidee baad maaragtay runtii aad iska indhisaabi kartaa awood intaa la'eg oo Islaamku wuxuu yidhaahdaa nisfu diin, nisfu kor weeye waa diidne, see baad ugu iska indhisaabi karaysaa? Shirki Jabuuti wuxuu yidhi haweenku waa inaan tixgelinaa. Unfortunately ma ay wada tixgelin, laakiin 15% bay yidhaahdeen baarlamaanku waa inay haween weyn u ahaada. Wax positiva weeye oo waa la murmi karaa, wa maya way ka badan yihiin warnimo aan wax u sii darno. Moogtahay haweenkii waa inuu ka qayb galaa nabadayntan iyo waxyaabaha. Afaraad, meesha aan u maleeya inay wax positiva dhihi karayaan waxa weeye shirki Empagati 2003 2003-dii Soomaalidu waxay isiraan warmiyo muddo badan baan ku jirnay, isku mid baan nahay, isku wax baan nahay, wax iyagu waa wax, waa mid keliya, ma laga yaabaa inaysan waxba ka duwanayn Itoobiyaanka ama Kenyaanka ama dadka aan deriska nahay, amay wax noo kala siman yihiin oo aan ku kala duwannahay. Shirki Empagati wuxuu gaaray Soomaalidu inay leedahay laba af, wax lala yaaba ahdi, annaga waa isweydiinaynaa, ilaan waxaan lagu soo barbaariyay hal af baa unbaad leedihiin. Markii labaad leedihiin waxaa furmay baab kale oo oran karaayo maya inay ka badnaadaan baaba dhici karto, ay labaduba ka badan yihiin magan, ama ma ahe in la oran karay warkii aan ku noqono oo midkaas aan xoojino oo kuwa kalena aan u ogolaano sida halkaanba markaan joogno. Maraykanka markaan joogno caruurtayda waxaan leenaa markay gurigu yimaadaan afkayga aan kula hadalno, laakiin markuu Maraykanka iskuulkiisa aado ma oran karaysa Soomaali waa inuu ku hadlaa, waxaa kaa xoog badan kii weynaa. Haddii la heli karaayo af qarameed iyo afaf kale way fiicnaan lahayd. Laakiin Empagati markay yidhaahdeen laba oo xoog leh oo rasmi ah jira, waxaan u malaynayaa inaan ka soo gudubnay heerkii ahaa kaygunbaa af ah, adigu afkaaga af maaha, wariya af Soomaali ku hadal in lagu yidhaahdo waa laga baxaya, marka waxaa loo gudbaya hab kale. Marka afartan arrimoodna waxaan u maleeyay wax maaratay oo aan we can build on, waan maaratay halkan waan sii wadi karaynaa, murano kalaan sii geli karaynaa marka sidaan nabadii u gaarno. Marka si aan idinku soo gunaanado, waxaan isleeyahay markii nabad la raadinayo runtii waxaa loo baahan yahay samir in lalaga helo, si lagu gaaro ma sahlana, 20 sanaan raadinaynay. Laakiinse waxaan leeyahay in bal waxyaabihii wanaaga hadda aan soo sheegay oo kale haddaan halkaa ka sii wadi karayno wax ku sii kordhin karayno. Waxyaaba sahlan baa jira oo Soomaalidu weli xataa isku dayin. Number 1, waxaan dhihi lahaa yani waxaan ognahay 100% kuwa la dilay iska daa, kuwa dhulkooda la degay laga qaatay iska daa, qabaayil baa qabaayil dhulkooda ku degan. Hantidii oo private ka ahaa aniga aan lahaa gurigaygii haddii oo laga qaatay, beerteeda laga qaatay, oo aan ogahay qof iga haystaan u jeedo inuu halkaa ila fadhiyo, haddii laga hadli la'yahay la dhihi karaynin, war waxaani waa wax aad u cad, muran kuma jiro moogta. Xataa qofkii la dilay waa in markhaati la raadsaayo, yaa dilay oo qabiilkow ahaa, kuwan waa wax iska cad. Halkaanay taalla my own private house ayaa laga haystaa oo la dhihi karayn war ninkaa gurigiisa uga bax. U maleyn maay taasoo kale inay dhib badan tahay runtii, haddii la helo wax runa in laga sheego nabadiina maartay way maan karin lahayd. Labaad, waa in aan geesinimona laga hela oo ah sida Rwandeska ama iisheeg Liberianiska ama Yugoslavianisku ay u yiraahdeen war kuwaani waa criminalist way, waana farta fiiqnaa. Yani haddii Charles Taylor haddaan la qaban lahayn Liberia weligeed may degteen,
رواندا هدان محكمة الصمين لهن ويلقد ما يدكتين ميلوسوفيتش هدان لقى قبل لهن يوغوسلافيا ويلقد ما يدكتين ميدا سويدين كرين الصوماليا 21 لا أثني كوسنو إلى وضع عيب كسليم نهاية أننا بنوجد نوكرمنالا ما دع كريس لكن يا لو بهاي أنا إلى خنت كشجرنا هذا بربار ووالكي بديلي وينان فرت وفيقة أو لا يقرأ عليها ولا قال أي صومالي قولوا جاي هبل وين لقى سارة وين رضي لقى الشجرة صومالي يقول ولا قال أي وين بالعوطة تاس من قبى تبت عصوبة إن الشجرة يكمل تهاي أم وريلا ثابنين سدحات أنا وحنا من سنة هاي يعني والكي بقى الشيء ديمقراطية إيو رماه سوكل إن إسكود دينو بالحباب أو ديمقراطية إن إكود جرتو وقف كحقوقي سان وحليين self determination كوميديا يا هدي والكي وإيراد أنا وحنا بالربا إن دولة مطلوب إن إيرادو هدو وقنا يوان قن كرايا إن إيرادو أوكي توسي إن أقول أنا وي وحن لو بعهين هاي إن سدحات إن أذكسنو لقن كيني يهدهيني سي وحلونا بدين جري نبدين تان كوي لبعثن كان سنة سعوتي ما أي أهين ميت كوسا ليسن لقن كيني وهي كوسا ليسن لقن نكلا أجنبية أما ها هذين كوا درس كييجا أفريكانكا أما ها هذين كوا يوم ملك ومذا قرومه مدوي نوجي ميت كوا أنو أن لين هاي ما يهين لقن سماري لقن وحى أوه إنه يفريستو جيت كهوستيسا يكون جرب نفسه وهالكاسي أي مارتي يكون مصلحوده لما سمعني أنا مركب واحد لا يهاي إلى لجهله ما هي شرر كاني جدي وقعد عين دل أجنبية وحدنا لو لا يهاي إلى حد شرب عصوص عضو وعقد يعدونا ملك له سو ما يقول ما شرب يسويه إذا ومرنا ما دعي كرتو إلا ورد ذلك أنكو قبرنا الشرك ما هي ودي عويني وقاسيه ما هي وسمعني كرواي قف وقاسكي هي سومالي وحبا هانجري قف وفري كوش غينجري فولنتري بوا هانجري أستيقا خرش كبيعي جري إنو إسوغي يردتك إيس هايستو محال لو قل لأي هاي أوذينا وديادي سومالي دا إنا جيت كهوستيس اير كونديشن ومباهانا وحا صدن أنا وحا نقابا أن أنو قنو دقن كيني هدهيني دقن كيني هدهيني وحا كاميدا دين تا كاميدا إسلام كا دين تي إسلامي قاها يا إسويديي بمحيكا قبتا نوادينت وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما يعني صلح ونوي يعني والله إيش هيستاس وما النجي بنا لو بعيا نو الدين تي أديك سنينو إن كانوا نبدي النجو أديك سنين دين تي إسلامية والصلح خير آيات كلوي أرتي القرآن كوجد وإن جنحوا للسلم فجنح لها القرآن كقرآن دي قارئ يلا نجا نبض بان ربنا أنو بعيا نبدي أدو حتى كتاع كرونا كحوق بدن هدي كوانا إيران ور أنا قلنا بضمن رونا وين أنا وضع أوباس بروح على رواح أنا لاي هاي إنه كنا قلنا لكن كيني هدهيني وحيابه هي سو جارين إن دتك إن بدو كم غنا إنه وحكي قاضنو مركب وحى إنه رجينا يا هدي لا إيرادو إن مردو إنه جارنو نبض وارتا السلام عليكم ورحمة الله.